بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا وحا وكساب سنيهي فضلق إليهين توانك أيامود إذو الحجة أهرية توانك أيامود إذو الحجة أهرية بشان لبي التبناد سندك إسلامك أهم ألمها حجك لقودان أيوه فضلق إليهين يقفك مسلم كالدون أيوه ينو تانسك قالقا inu ka faa'iideysto wa chaans la siiyay qof kasto muslima 10 ka maalmood inu ka faa'iideysto amal saaliha oo wanaagsanna u la yimaado. An ibn Abbas anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa hawri ma min ayamin al amal salih ahab ila allah azza wa jalla min hadhihi al ayam, yaani ayam al ashr. Nabigu xudu alayhi salatu wasalam ayama ma jiro amal saaliha la yimaado ilaahay agtiisa looga jecel yahay min hadhihi al ayam, ayaamahan yacni ayaam al-ashr oo ayaamahan tobanka ah weeyaan, ayaamahan tobanka ah ee u horeeya dhulxija camal lala yimaado oo ilaahay agtiisa looga jecel yahay ma jiro. Camal saalix oo lala yimaado ilaahay agtiisa looga jecel yahay camal ayaamahan lala yimaada ma jiro. Qaaluu yaa rasuulallah walaljihaadu fii sabiilillah, waxay idhahan rasuulallah miyaan jihaadkuna ka fadli badnayn? Qaaluu waxay idhi walaljihaadu fii sabiilillah, jihaadna kama fadli badna ilaa rajulun, nin mooyaane kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisaba la baxay, thuma lam yarjic bishay min dalik, oo aan waxba kala soo noqonin naf iyo maal. Rawahu aljamaaca ilaa musliman wanasaa'iy. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmo ma jiraan ilaahay agtiisa looga jecel yahay camal saalix oo lala yimaado tobankan ayaamood ee dhulxijo u horeeya. Waa tobankan imika fooda inagu soo haya wey. Tobanka ayaamood maalmo lala yimaado oo ka fadli badan camal saalix oo lala yimaada ma jiro. maalmahaas ugu fadli badan wey. Dabeedna saxaabadu waxay yidhaahdeen ilaa waxay ogaayeen in jihaadku ugu fadli badan yahay camal lala yimaado naf iyo maal oo ilaahay dartii loo huro. Dabeedna waxay yidhaahdeen walal jihaadu fii sabiilillaahi casa wajal, miyaanu ilaahay dartii oo loo dagaalamaa miyaanu ka fadli badnayn? Dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam walal jihaadu fii sabiilillaah, jihaadna kama fadli badna ilaa rajulu, nin mooyaane kharaja la baxay oo bixiyey macnaha binafsihi wa maalih, naftiisii iyo maalkiisii buu jihaadkii ku bixiyey. Ha, naftiisiina wuu dagaalkii buu galay, maalkiisii oo dhanna wuu ku dagaal galay. Thuma lam yarjic bishayin min daalika, oon waxba la soo noqon kaasoo aan la gaarin mooyaane. Camal kasta oo lala yimaado tobankan ayaamood ayaa ka fadli badan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa, inagu dhiirinayaa inaynu maalmaha la nimaadno camal wanaagsan oo saalixa, hadday tahay soon, hadday tahay salaad, hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay dikri, hadday tahay sadaqad. Waxa weeyaan waa camal wanaagsan oo dhan weeyaan oo maalmaha lala yimaado ayaa ugu fadli badan. Marka maalmaha waa inaynu dadaalna weey oo guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno. Wa cinda axmed aطabaraani can ibnu cumar qaala wuxuu qaala rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi maa min ayaamin acdamu cinda allaahi subxaanah, ma jiro ayaamo uu ka weyn yahay camalku ilaahay agtiisa, walaa axabba ila allaahi alcamalu fiihinna, ilaahayna looga jecel yahay camal lala yimaado min haadihi alayaam alcashr, ayaamahan tobanka ah. Ma jiro ilaahay agtiisa maalmo ka weyn ilaahay agtiisa oo ilaahayna uga jecel yahay camal wanaagsan oo lala yimaado ayaamahan tobanka ah. Haddaba fa akthiruu badiya fiihinna, ayaamaha dhexdooda min attahliil waaltakbiir waaltaxmiid, intaa badiya waa dikrigii weeye, macnaha dikriga aada u badiya iyadoo camaladii kale wanaagsanaana la badinayo. Ayaa haddana wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaad badisaan tahliisha waa laa ilaaha ila allah, takbiir waa allahu akbar, taxmiid waa alxamdu lilah, badiya oo dikriga aada u badiya ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii ayaamahani ay yihiin maalmaha ilaahay agtiisa camalka lala yimaada ugu fadli badan yahay dikriga aada u badiya, waxaa la doonayaa inaad ku mashquusho ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo ilaahay dikrigiisa, salaad aad ku dadaashood, camal wanaagsan ku dadaasho tobanka ayaamood.
oo tobankan ayaamood oo ah maalmihii xajka la tegi jiray oo yowm carafana ay ku jirto oo ah maalinta camalka lala yimaadaa uu ka fadli badan yahay laba sannadood dembigood lagaaga dhaafaayo dembigii aad la timid laba sannadood lagaaga dhaafaayo ay ku jirto yowm carafo maalin cadceed soo baxdo maalinta ugu fadliga badneyd ay ku jirto oo ciid al udxa ay ku jirto maalintii ciid al akbar ay ku jirto dee waa in camal wanaagsan lagu dadaalo tobanka ayaamood oo la daba goosto fastabiqu lkhayraat buu ilahay leey ilaahay khayraadka u kala dheereeya buu leey haddaba sannadka oo de xajkii laynaga joojiyey nasiib darro oo caalamka wax ka soo xajaya aanay jirin oo maalmihii khayrka badnaaye waajibka ilaahay la gudanayay ay ahayd oo taa maanta aan nasiib loo helin qofka soo muslimi meel kastoo uu joogo waxaa la doonaya inuu jaaniskii ka faa'iidaysto tobankan ayaamood oo meel walba aad ku helayso gurigaaga aad ku helayso iyo deegaankaaga iyo halka joogto aad ku helayso oo ajarka iyo abaalka aad helayso oo cudurdaarna aynu haysanno xataa qofkii sannadka ku talagalay inuu xajiyo haddii loo diiday de ajarkii ilaahay uu ku siinaayo iyo niyadii iyo camalkii waa niyadii wanaagsanayd ee uu la yimid lagu abaalinayo waa inaynu tobanka ayaamood ku dadaalno weeye camalkaa wanaagsan qaal ibnu cabaas waxa uu yidhi fii qowlihi tacaala wadkuru isma allah fii ayaamin macluumaat hiya ayaamu lcashr markuu ilaahay yidhi ilaahay xusa ayaamaha la yaqaano waa ayaamahan tobanka ah buu yidhi ayaamahan tobanka ah waa ayaamu lmacluumaati weeye kaana ibnu cumarna wuxuu ahaa iyo abaa hurayra yakhrujaani ila suuq bay u soo bixi jireen fii ayaami alcashr maalmaha tobanka ah yukabbiraani oo yukabbiru nnaas bitakbiirihima waxay takbiirtay qaadi jireen iyagoo suuqa maraya dabeedna dadkoo dhammina way la qaadi jireen dadkoo dhammina way la qaadi jireen rawaa albukhaariyu marka waxaa la doonayaa suuqeenna iyo masaajideenna iyo guryaheenna iyo meel kasta in dikrigaa iyo takbiirtaa iyo ilaahay subxana watacaala xuskiisu uu buuxiyo ayaa la doonaya oo tobankan ayaamood aynu soonno maalinta dee ciidda la soomi maayee laakiin sagaalka kale inaynu soonno oo qur-aan akhriska aynu badinno oo dikriga aynu badinno oo baryada aynu badinno oo ilaahay subxaana wa tacaalaa dhowaanshihiisa si aynu ilaahay ugu dhowaanayn camaladaa wanaagsan ee saalixa ah aynu ku dadaalno si aynu adduunye iyo aakhiraba u liimaanno maxaa yeele maalmahani waa maalmaha la ysku dhaafay weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala ayaamihiisu fadilaa oo habeenadiisu fadilaa oo arladiisu kala fadilaa oo arlada ilaahay de makaa ugu fadli badan maalmaha ilaahayna tobankan ayaamood ee ayaamulcashr ayaa ugu fadli badan habeenadana waxaa ugu fadli badan tobanka habeena u dambeeya rabadaanta ayaa ugu fadli badan oo marka habeen habeen loo qaadana habeen lakaleyta qadrigaa ugu fadli badan marka maalmo maalin loo qaadana maalinta carafaa ugu fadli badan sidaa darteed ayaa waxaa la doonaya walaalayaal meeshii fadli laynoogu sheego iyo meeshii khayr iyo dembi dhaaf laynoogu sheego inaynu u yaacnaynu u degdegno ayaa la doonaya saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin cardluha asamaawaatu waalardu ciddat lmuttaqiin waxaad u kala dheeraysaan oo macnaha u tartantaan dembi dhaaf iyo naxariis alleh iyo janno ka ballaadhan samada iyo dhulka oo loo diyaariyay dadka mutaqiinta ah fadligaas iyo dembi dhaafka iyo jannada ah ayaa la doonayaa in loo kala dheereeyo loo tartamo dee waxaana lagu helayaa jannada iyo dembi dhaafka iyo naxariista ilaahay dee in maalmahan fadliga badan le laga faa'iidaysto rabadaantii baynu ka soo faa'iidaysano waa la ysdhaafay waa la kala dheereeyey mar walba fursad baa inoo imanaysa iminkana fursaddan tobankan cisho ayaynu haysanaa waxaa la doonayaa rag iyo dumar maca xaafadaha nin waliba inuu maaragtay xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waxo dhan uu waxaa la doonayaa inuu markaa tashkiiliyo oo uu ku dhiirigeliyo tobanka ayaamood oo ma ummaddoo dhami markaa isku wada dayato markuu qoys weliba markuu dhinaciisa isku soo abaabulo oo ummaddoo dhammina ay gaar ahaan guud ahaan is wada abaabulaan ee la isku dhiriyo camalkaa iyo khayrkaa wanaagsan ummadduna markaas way ku wada dhiirinaysaa camalkaa wanaagsan baa lala imanaya markaad u sheegto qof walaalka ah ee khayr iyo wanaag ee uu sameeyo adigana ajarkii in leeg baa lagu qoraya marka walaalayaal wixii khayra iyo wixii wanaaga aynu isku dhiirino oo aynu isku boorino ilaahayna subxaana wa tacaala markaasuu adduunye iyo aakhiraba ayuu inoo naxariisanaya inoona dembi dhaafayaa ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa tobanka ayaamood cidda ka faa'iidaysata ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuu u dembi dhaafayo u naxariisanayana ilaahay subxaana wa tacaala malaayiinka u dembi dhaafayo u naxariisanaya maalmaan khayr kale ilaahay nagu daro وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.